wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo ah COVID-19 ee dalka xilligan laga helay gebi ahaanna geliyey marxaladii saddexaad ee cudurkaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadka isbuucii ugu dambeeyey laga baaray cudurkan COVID-19 ayaa guud ahaanba dalka waxaa laga baaray 5783 qof oo ku kala dhaqan maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana laga helay 95 ruux oo kala jooga maamulka gobolka Banaadir oo 82 ruux laga helay Somaliland, halka Puntland ay sheegtay in wasaaraddu laga helay 4 ruux. Wasaaradda ayaa dhanka kale sheegtay in dadka laga helay cudurkan ay kala yihiin 66 qof oo ragga, halka 29 oo kalena ay dumar yihiin. Cudurkan oo ah mid gebi ahaanba dhibaatooyin kala duwan geliyey dalka ayaa xilligan wasaaraddu waxay sheegtay tirada dadka ka bogsaday oo gaaraya 186 ruux, kuwa oo kala jooga maamulada dalka, waxaana sidaasi oo kale wasaaraddu ay tilmaantay inaysan jirin wax dhimasho ah oo cudurkan u dhintay isbuucii ugu dambeeyey. Tirada guud ee dadka laga helay cudurkan COVID-19 ayaa xilligan dalka ka maraysa 23,169 ruux oo kala jooga maamul goboleedyada dalka oo ay ku jiraan Banaadir iyo Somaliland, waxaana sidaasi oo kale ka bogsaday 12,903 ruux, halka tirada dhimashadana ay gaarayso 1,303 ruux. Kala xirnaanshaha iyo dib u dhaca ayuu sabab u noqday cudurkan oo laga dareemay gebi ahaanba dalka kadib markii wasaaradda tiro dhowr jeer ah ay sheegtay in cudurkan uu yahay mid gebi ahaanba naafeynaya nolosha dadka aadanaha iyo dhaqaalahaba, waxaana sidaasi oo kale wasaaraddu baaqyo kala duwan ay u jeedisay dadka u nugul cudurkan oo ay ku jiraan waayeelada iyo carruurta, oo ay sheegtay inay ka feejignaadaan si looga fogaado kororka dhimashada cudurkan maadaama bilowgiisii hore uu galaaftay nolosha dad badan oo da' iyo dhalinyaro isugu jirta. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.